waxaan ku weydiinayaa laba su'aal mid kood inaad dooratid gabar TikTok ka dhexnikisa iyo gabar gabarnimadeeda 10 sano gaartay teeba labadooda mustaqbal ka dhigan lahayd kota qasara astron saaman maxaa ku diiday ta TikTok ka dhexnikiso age kaaga niyo way kala tahaa een hada hada ku soo qaato sala aan hada ku soo qaato nina waxa lagu siiyay madax ka furan ina caafurneen oo go'o waxa qaalin ina caafurneen soo gabadhan TikTok ka dhexnikisa waxa tiri nacnac furan waayo haa furanta nacnac furan ma cunayo ma cunayo marax weeye haa gabar gabarnimada 10 sano ku gaartay iyo gabar TikTok ka dhexnikisa oo gabar yar ah keeba labadooda guursan lahayd ama mustaqbal ka dhigan lahayd mid TikTok ku dhexnikisa dooran lahaan ahaan mid kale 10 bay gaartay mo wax laga ma qaban karadee soo marka waxaan leedahay tan TikTok ka dhexnikinaysa raba taas baan doortay maxaa ku dooratay marka la noqba wadaag bartayada si naxariis leh isku soo noqod wanaagsan halka ay naga daawanaysaan waa si naxariis leh vlogis aniguna waa si naxariis leh waxaa galabta su'aalaha dadweynaha ay ku saabsan tahay inaan weydiino wiilasha Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed su'aashaasi oo u dhaceysa keeba guursan lahayd gabar gabarnimadeeda 10 sano ku gaartay iyo gabar TikTok ka dhexnikisa hadba sida ay ayaga dookhoodu ay u arkaan oo ay uga jawaabaan sidoo kale waxaan si toos ah aan idinkaga weydiinaynaa inay ragga dookhoodu marka ay kala xushaan marka aynu waxaynu isla arkaynaa teebay dooran doonaan ama ay mustaqbal ka dhigan doonaan aad iyo aad baa maadsantiin halka igala socda عتي يا بوي دوكلنا لو هادي دوكلنا لو هادي دمر كيني نحشوت كودا دوال لو وادي نيكدو ذا بضانا دوال لو وادي مركو روكسودو برنامج كسوالين دوال مان اديكو كبلا باي مقا عاقا ايه حاسا عدو قدر وحن كوي دينا يلا بسوال ميت كود انا دورتيد قبر TikTok ka dhexnikisa iyo gabar gabarnimadeeda 10 sano gaartay teeba labadooda mustaqbal ka dhigan lahayd kota qasara astron saaman maxaa ku diiday ta TikTok ka dhexnikiso age kaaga niyo way kala tahaa een hada hada ku soo qaato sala aan hada ku soo qaato nina waxa lagu siiyay madax ka furan ina caafurneen oo go'o waxa qaalin ina caafurneen soo ah kuwa ina caafurneen taqaan wax ku dhacay marka taas ku doorto marka gabadhan TikTok ka dhexnikisa waxa tiri nacnac furan waayo haa furanta nacnac furan ma cunayo ma cunayo marax weeye haa aad iyo aad baa u mahadsantahay Allahu muusa marka hore ku soo dhawow waa dhawahay adiga mudan su'aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay laba inaad mid kala doorato keeba dooran lahayd gabar da'deeda ku gaartay gabarnimo 10 sano iyo gabar TikTok ku dhex jirta oo ka dhexnikisa labadaas keeba guursan lahayd ama mustaqbal ka dhigan lahayd horto igu celi su'aasha hal mar gabar gabarnimada 10 sano ku gaartay iyo gabar TikTok ka dhexnikisa oo gabar yar ah keeba labadooda guursan lahayd ama mustaqbal ka dhigan lahayd mid TikTok ku dhexnikisa dooran lahaan ahaan mid kale 10 bay gaartay mo wax laga ma qaban karadee soo marka waxaan leedahay tan TikTok ka dhexnikinaysa raba taas baan doortay maxaa ku dooratay marka waxaan ku doortay waxay tahay waxyaalaha sorto TikTok waa just for social media leway in laga inaan ka jarun baa dhici kartaa fanta laakiin midda 10 sano wax ma laga qaban karaan soo laga ma yaabo bari markaad guursato fiidiyowyada waxay ku dhex jiraan baraha bulshada caruurta aad dhashay inay saameyn ku yeelato la dhaho hooyada waagay yareyd halkaan ayay ka dhexnikin jirtay mustaqbal ahaan cunuga aysan u wanaagsanayn soo marka mustaqbaliyan ilmahaaga caruurtooda hooyadood inaad u naxdid horto way jirtaa midaas xawaaye ilmahaaga inaa u hiilisa fiican mar walbo laakiin mid kale oo imaanaysana waxay tahay su'aasha laba darar mid doorad ahayd mafantaadi midaas ay iyo runaatay taasan doortay taasna waxa waaye waa ka dhiwaan ku dhiirigelin lahaa micnaha meel oo iyada joogi meel kale leen geel lahaa mafantaadi for example Nairobi gabadha saas ku noqoto ama meelaha kale la garinay maho meel aan la garinayn in leen geel lahaa xaggun baa micnaha magac cusub iyo qof cusub baan ka bilaabi lahaa leen mafantaadi aad iyo aad u mahadsantahay adigaa mudan soo
inaad kala dooratid gabar gabarnimadeeda konton sano ku gaartay iyo gabar TikTok ka neekisa teebaad guursan lahayd ama mustaqbal ka dhigan lahayd walaal tan oo konton ku gaartaa sharaf leh saaxiib maxaa ku diiday gabadhan TikTok ka neekineysa ku soo caanbaxday qoftaas de ninkasi u dhidhiibataa de tan waa isku heesa saaxiib maya lama dhihi karo qof kastay siisa laakiinse يعني دوخ أهان أديك محاكو دي دي أنا قطع كومة دنبابي كرنو والله ملا والله بلا أنا دوخ أهان تي دقفت أسنيو هو كنت كجيرتا أنا دوخ أهان تي راعي لها أو قور منه معنا قور سوشال ميديو كجيرتو أني كنيسو كومي سالي أنا حسنو عيق ما هو صاحب أدي أد باو مات سنتا هذا شرط أديك تيك توك ميستع ما شاء أنا تيك توك ميستع ما لي صاحب أدي أد باو مات سنتا سو أشا إن كوي دينين وحيو دي عسا سيدة تن كيبا قورسن لهايد قبر قبر نمدي دكو قارتي كنتون سنو يه قبر تيك توك كاني كيسا تيبا قورسن لهايد والله أنا هذا دانك هالو قبر ده أهم كوارتو كتشر قرسلة ما حكوا دي ده قبر ده تيك توك كان يكينيس هذا قبر ده حروتي ده روتي إنه ده مره بهوايا ده أنت أنا كني كجرتي واتن فيديو جي دي سام وهاي أنا كنا ده سمع حمي بيتابع سما سو كم وانين كرتيد وكم بدل كرتيد سي حد وعديك عاد قبر ده سي واحد وشيك تو سي عاد وجو بده شو عيجا يكجرت أرتا نلاش سي هذا حكسو من التابيسك qofka bilaadanka aan aad u markaa hore ka halaabay hoos hadhuuti weynid waxba lagu bedeli karo soo waxay ayadu ku barbaartay iyo hadhuun ciyaalka ku kornay tan marka konton ka jirta ma laga yaabaa inaysan waxba ku dhalinba oo age-ki dhalista ay dhaaftay haddii waxa laga yaabaa aan wali yarahay laakiin tan calafkayga ay tahay tu kalena guursan karo hadhuuti marka waxa leedahay ta TikTok ama barabiba totally ma barabi adiyad baa ma tanta ay ma sinay marka horaad oo ku bilaabay magacaaga Abdulatif Maxamed Nur waxay nu su'aasha ku weydiineynaa oo ay dhuceysa su'aasha keeba guursan lahayd gabar TikTok ka dhexneekisa iyo gabar gabarnimadeeda konton sano ku gaartay wallahi ra'yigayga hadaan dhiibto horta TikTok waxa waa social media dadka dhana ku jiraan gabadha sharafteeda inay ilaashato waa wax iyada waajib ku ah oo saaran maadaama ay TikTok ka dhexneekiso aan waxaan dooro lahay midda gabarnimadeeda konton sano ay ku gaartay aday mustaqbal ay diyaar u tahay taasan door lahayn maxaa ku diiday gabadhaan yar oo TikTok ka dhexneekisa oo aad ka wacyiin karto aadna bedelan karto waayo qofka bini'aadanka waxa waya mustaqbalkiisa iyo wax walba inuu ku fikiraa fahan gabadhaas waxa waya iyadoo qaawan aa social media soo gashay dadka dhan ay wada fiirsanayaan waxaan rabaa wax kaliya fiirsadaan rabaanay mid astrona door lahayn ana wax dadka dhan soo wada fiiriyay marabti marabo aad iyo aad baan mahadsantahay waan mahadsantahay insha Allah marka hore ku soo dhawo su'aalaha barnaamijka dadweynaha su'aalaha way soo welcome aad iyo aad baan mahadsantahay adigoo ku bilaabay magacaaga aniga waxa la dhahaa Abdirahmaan Badiyo Abdirahmaan Badiyo Abdirahmaan Badiyo aad iyo aad baan mahadsantahay su'aasha aan ku weydiineyna galabta waxay tahay gabar gabarnimadeeda konton sano ku gaartay iyo gabar TikTok ku dhex jirto ka dhexneekisa labadooda teeba mustaqbal ka dhigan lahayd tan qoto ka sano ku gaartay maxaad u diideysa gabadha yar maadaama TikTok ay kani kani samahay geena marka ma rabi ya leeda ma u baahnib ta konton ka sano inaynan wax ku dhaleynina laga yaabaa maxaad ku xulad wallahi dhalitaankaas ilaahay baa haayo waxa laga yaabaa inay i bari in qoto hata day wax i dhalin marka tan kale ee TikTok ka dhexneekisa baari ma noqon karto may sababta maxaa ku aananeysa iimaankeeda baa tagay meel bulshid ee ka dhexneekisa soo marka waxa leedahay ma barabi ma barabi bas abadan tan kale aku qanacsanta aad iyo aad oo maatanta su'aalaheeni barnaamijka su'aalaha dadweynaha oo aynu weydiineynay ragga Soomaaliyeed ama wiilasha Soomaaliyeed kuwaas oo isugu wada jiray wiilal dhalinyaro ah iyo rag odayaal ah oo aynu ku weydiineynay keeba guursan lahayd gabar gabarnimadeeda konton sano ku gaartay iyo gabar TikTok ka dhexneekisa ayagoo markaasi dooxooda inta ugu badan ay ka wada dhigeen tan aanan TikTok ka dhexneekineen inay konton sano gabarnimada ku gaartay waxa barnaamijka idin ka codsanaya inaad no follow gareysaan no subscribe gareysaan hadda TikTok joogtaan na follow gana siisan sidoo kale barnaamijka su'aalaha dadweynaha taniyo barnaamij noocan oo kale intii aynu ku kulmi doono waxa idinkeega tagaya sidaas iyo nabadgelyo.